xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee uciid yuusuf kayse cabdilaahi oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga uciid ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somalilan ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay xisbiyada qaranku ku gaadheen in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka qaranka somalilan taasi oo dhowaan golaha wakiilada la horkeenay maalinta sabtida ayaa la filayaa in dib loogu celiyo golaha wakiilada somalilan waxaana uu xogayaha warfaafinta ee xisbiga uciid golaha wakiilada somalilan ugu baaqay in ay mooshinkaasi ansixiyaan shacbiga jamhuuriyadda somalilan iyo beesha caalamkuba way sugaysay bacdal ciidka in golaha wakiiladu mooshinkaa la keeni doono hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada oo aan leeyahay war waxanoo jabhadeed jabhadahan dalka ka samaysmay iyo dhibaatooyinkan faraha badan oo dhan way iska soo koobmi lahaayeen haddii doorashadu dalku ka dhacdo oo deegaan weliba wuxuu ku jeesan lahaa siduu u keensan lahaa xildhibaankii deegaankiisa mateli lahaa xildhibaankii duruufaha maanta deegaan kastaa ka jira baahidooda sheegi lahaa waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa mooshinka danta qaranka ku jirta hala ansixiyo waxaa weli la tabayaa xildhibaanadii xisbiga kulmiye weli waa la tabayaa waxaan leeyahay xildhibaanada xisbiga kulmiye arrintani arrin qaran weeye saddexda xisbi baa isku raacay shaqadiinni waa laydinka sugaya marka mooshinkaa la keeno waa laydinka sugaya xukuumaddana waxaan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada sidaa uga shaqayn jirteenba marka howlaha danta gaarka ee xisbiga kulmiye gaarka waa markuu ka shaqayn jiray hawlihiisa suu xildhibaanada uga shaqayn jiray daha uga shaqeeya tanna weli xildhibaanada xisbiga kulmiye waa la tabaya ha ka shaqeeyaan xildhibaanada xisbiga kulmiye danta qaranka ku jirta in maanta heshiiskaa saddexda xisbi la ansixiyo dabeed la gudagalo qodobada kale inoo yaalla ee saami qaybsiga iyo arrimaha kale ee doorashada la gudagalo hadduu aan la idmo dhanka kale isagoo yuusuf kayse cabdilaahi hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hay-adda ekawe ee maamuli jirtay hawada somalilan iyo soomaaliya oo si rasmiya maamulka hawada ugu wareejisay dowladda federaalka ee soomaaliya horta soomaaliya waynu isu caddaysanay oo dee dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya mid dhaqaalaa inaga dhexeeya innagana waxa laynaga rabaa inaynu difaaca ka baxno weerar qaadna laynaga rabaa xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha ayaa laynaga rabaa waynu isu caddaysanay soomaaliya wataa ilaa quudatul daruurigii maraysa ilaa quudatul daruurigi in maraakiibtii xoolaha ay joojiso waata maraysa waxaweye soomaaliya wax alla waxaynu isu qarsanay ma jiro soomaaliya intii imanka farmaajo joogay wax kale kama shaqayso waxay ka shaqaysaa hagardaamaynta iyo dhibaadaynta shacbiga jamhuuriyadda somalilan bay ka shaqaysaa taasina waa caddaan madaxdeenoo dhanna way ogtahay siyaasi iyo sheekh iyo caalim nin walba way ogyahay shacbiga jamhuuriyadda somalilan oo dhan way ogyihiin marka soomaaliya waxbay sumaynaan reebana hadday shaqaalo ka haysanayso iyo hadday maanta heli karayaan sidaa dhaqaale baa inooga joojinaya hadday maanta heli karayaan in wax kasta oo ay somalilan ku gudoomi karto way samayn lahaa waanay isku dayeen waanay isku dayeen inay sameeyaan laakiin way u suurtageli weyn marka iyaga waynu isu dhaarsannahay soomaaliya kitaabtooda ha soo qaataan wax alla waxay somalilan ku samayn karayaan ha ku sameeyaan innaguna diyaar baynu taa u nahay dhanka kale waxa uu ka hadlay saxafi maxamed yuusuf fakayle oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somalilan oo uu xukuumadda somalilan ugu baaqay in saxafigaasi xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan le loogu soo celiyo waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa warbaahintan horta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celcelinayna xadhigga warbaahintu inuu sifaha ay xukuumaddeenu u martaa inuu sharci darro yahay xeer baa yaalla dastuur baynu dhiganay in xeerka loo maro weyo wariyuhu hadduu dembi galo maaha macsuum uu geli karaa dembi laakiin xeerka saxaafadda in loo maro weyo waanu ku celcelinaynaa ka daali mayno inaanu cambaarayno wariye lasoo xiray awal hore hargeysun bay ku ekayd oo xitaa gobolladii baa imanka laga xiray gobolladii ayaan arkayay wariyaal laga xiray marka waanu cambaaraynaynaa waxaan leeyahay xukuumadihii hore dee markay afar sano ku fadhiyaan bay xadhigga warbaahinta ay xidi jireen warbaahinta kuwana iyagoon sanadba jirin bay bilaabeen xadhigga warbaahinta taasina waxa weeye waxay caddaynaysaa inay ku fashilmeen
هاي مسؤوليتي أي هي الحكومة دينا كوفة شرانتي وأي وري الحكومة دو سوق بيا أو ما دو شجع دليل ترتا طب دليل شيء هالكي براكتيكال وجوابي لأن مستحيل وقاعدن لعين حرق بك جوابي عم بارينا وحنلاقي مو ناقصنا حرق ورباهنتو هكدي سو حكومة دو حرق الشرع الدرضة عاي ورباهنتو لقوا هيو محمد يوسف بكيلة إن داب حرين لما كوا حديث شكتي إن فنان وحرين أنه موجي وحاله حرين موجي لكن إن محكمة الله كينوي حكومة دو تقدر كمها نظام دكتاتر ما هيسنو ملحوين الدكتاتر إنما هيستاء نظام يحير يدستور بكوي مني ده هاي احترام دستورك وحنقول باقي إن عين الله كينا محكمة ده ما هي جريوه دي ما شنطتك لو هيستاء جريوه دي ما هي وحوي و حرمه لوگو تلاگر قف که دیدم بگلاین لوگو هیه حالا که آن آویشی نکاسی گلای امت حالا صبحان دیگه حالا قعدی حدیق را هم وحبل لوگو هن تعداد حریه دی سهل عالی و حریر کسای یوسف دکل فرحان یوسف که حنوک تلفیشن کمد حبنان استار هرگیسه